بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. waxaan noogu horeyn doonaa hadduu alla inuu kelimad soo jeedin doona nabadoon Cusmaan Cigaal oo aan rabno hadduu alla inuu dadkana ku soo dhaweeyo kadibna hadduu alla kalimaadkii ugu soo talagalay reer Puntland oo halkan kula qaybsado. nabadoon Cusmaan Cigaal soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد أنا أورنا يو واحد تعالى الموقف في كؤاتن ستة واحد وقت إن إيه كيفتينيو ارتبطت هو روح سلام يا رامي رضا الصوماليات شركة سواء بشيء وسلام يا واحد روح سلام يا بعض الميديا الصوماليات وشركة كان عدى عاو خصوصا بشيء أيضا وسلام يا واحد روح سلام يا رامي رضا يومياش أنت بقى أنت خصوصا في الشركة وسلام يا علينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي شركة واحد وقتي تاجرك كأدن موفك 4.5 الصومالية بعدي أي غادتي بأنكم تاجرين أبي شركة أساس الله وقتي سيا أركتانا وتبلها هذا اللي شو قرر الله وبرت أهتالية بنتلان بدك شعوبها دجا بنتلان كبل وحنا تاجرنا 4.5 بانو قاعدنا ودولة الصومالية الاتراك هذا بالسن بانو وحنا كوا يدينا صوماليين اللي ست بيت أو تشتي 4.5 حلب على بداية صوماليا واحد هذا السنة إلى سكبر بري صوماليا تشتري بدل بسوبري دولة الملجارة سوبري فدرال بسوبري 4.5 كل سنة أيضا حلب على بداية ولا يوجد بدوان لكن هذا المنطقة 2016 دولة المصرية الصوماليات أغلبها هرتاين باكرة وأي كم بديهين الأشراف وذلك برهايسة قبلنا الحديد بالسوء ولا بالسين قبلنا اللفت يوضع هذا بالسن أو أن نوصل بين حدوده وحياها صعبها أسباب دولة الصومالية ما تهرتاين صدقت بيش عالم في الصومالي ويسيبت وحي قاعد كبارين إن 4.5 بانك الصومالي وحلوه قابيه 4.5 برضو وحا كوري بدو ديدي مدحوينها بنتلان عبدالله علي قاس waxaan leenahay markii 4.5 Soomaaliya mar haday soo raacday waxaan qabnaa annaga jaaliyada Puntland annaga in Cabdiweli soo raaco oo Soomaali raaco baanu yaani Cabdiweli ku diyaariyay dadka sidaas loo qabtay caawa cilmi wax lagu sheegi doono nuufiyo ku aadan Soomaaliya hadafka maanta ay ku socotay wadada ay hayso inaan ku taageerno baanu shirka loo qabtay annaga waa taageerna 4.5 baanu qaadanay midna wax looga sheegi maayo Soomaalida waxaan jecelahay in israacdo oo midowdo Soomaalida ay israacdo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. aad buu mahadsan yahay sida mowqifkiisa uu cadeeyay haddana insha Allah taala waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno siyaasi weyn oo caana Muuse Xaaji Abeys oo aad taqaanaan siyaasi caan oo la yaqaan oo runtii reer Puntland wax badan u soo shaqeeyay wax badan la sameeyay ummadda Soomaaliyeed runtii magac iyo sharaf ku leh runtiina aad insha Allah taala afkiisa ka maqli doontaan runtii ragii Puntland dhisay kana soo shaqeeyay waxna ka soo qabtay ahaa هذا الموسى كسر دو فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة الإسلام كتدب. وإن السلام يا سلامة الإسلام كأيا يكون سلامي. كلن كان gabdhaha iyo marwooyinka iyo madariyaasha isugu yimaadeen inaan ka soo qayb galo igu casumay waa ku mahadsantihiin. waxaan u malaynayaa haddii aanan qaldanayn idinka ay sixi doone inay dadka halka isugu yimid ay yihiin reer Puntland ma run baa mise waa beentay? كان في Puntland مية ووقع كي قال حانيت ما حدق لي فما كنت حدق لي واحد كين ويدين ثلاثة اللي صارت وما سنتين كانوا سوا كي Puntland وايد كتير وما سنتين
على أي شيء الله نحرسته سيد محمد مركب هو عروضه عدته على ود الجنجري وكو حسين الجري لو لو رجري ترى اللي كدك سيدي ترى اللي كدك ترى اللي كدك هذا ترى اللي كدك هذا غير ولد لا تتين ترى اللي كدك والد جاي حي Soomaalidu hore waxay oran jirtay miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan miyir iyo wada tashi iyo isla qodax bixin iyo xagee ka balowna iyo xagee bay ku maqan tahay iyo xagee bay inoo ka dhowdahay waxyaabo badan in la isweydiiyo ayaa fiican gobol oo annagu aan ka tirsannahay oo annagu aanaan ku midaysnayn caawa waxay u degan tahay reer Puntland 4.5 inaan taageersannahay inaanan haynin haddii aan hayno in 4.5 wax ka bedelan hadday maamulkeenna hayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigayaan oo diyaarsan oo 6 bilood lagu samayn karo waa soo dhaweynaynaa gacan siiye dadka Soomaaliyeed waxaa la dhisay 4.5 ilaa dawladda Maxamed Siyaad la soo dhisay waxaa la ilaa dawladda Abdullahi Yusuf la soo dhisay waa lagu soo shaqeeyay maanta maxba meesha la maray 4.5 baa lagu gaaray Puntland 18 sano jirta 18 sano Puntland jirto hal meel laga codayo ma taalo hal qof oo leh mataqaana car ID ma lahan hal qof oo leh mataqaana system shaqeeyo oo mataqaana dadkii la tirakoobay ma lahan Soomaaliya oo dhan ma lahan haddii amaanta la yiraahdo hal orayo deegaan hal la qaato waxay u baahan tahay 2 sano 3 sano oo soo socota dadka Soomaaliyeed lama tirakoobi karo shabaab meel walba haysta meel walba waxa degan mataqaana qabaa'ilada haysta maamul goboleedyadii kale Soomaaliland lama hayo galmudug bali mataqaana dagaalaha ka socda wadada koonfurta Soomaaliya Kismaayo ma aha intii kale waxa haysta shabaab haysta see looga gudbayaa 4.5 arrintaas macnaheedu inaan jecelnahay 4.5 ma 4.5 idima jecla cid soo dhaweynaysa male laakiin maxaa hal haysaa hadday macnuhu tahay waan diiday baadi kaliya wax ma diidi kartid anaga reer Puntland baana reer Puntland 600 qof oo waxa la isugu keenay la yiri 4 magaalo la keenay Puntland 4 magaalo ma garowe gaalkacyo iyo maaha mataqaana meesha la yiraahdo لح بقولنا غير Puntland maaha Puntland intaan waan ka warqabno 6 boqol hadda adeysay oo Puntland 4.5 waan diinay oo Soomaaliya oo dhan raba isbaarada hadda in loogu dhigto waa 6 boqol oo shaqaalaha oo beerulka cadwada ku jira way arrinta anaga yeelayna marka anagu gacanteena ku duminayna Soomaaliya reer Puntland waa dadkii dhisay waa hooyadii Soomaaliyeed way hooyadii Soomaaliyeed ka yeelayna marka in annaga dadkeedii ah oo aysan nala tashanin inta go'aan iska gaaraan dad kooban inay yiraahdaan yeelayno waxa yeelay Jubbaland baa yeeshay galmudug baa yeeshay waxa yeeshay mataqaana ay sheegeen maamul goboleedkii kale oo baa yeelay dadkii Soomaaliyeed oo baa yiday haddii maanta la hayo wax ka duwan 4.5 oo bari lagu shaqeyn karo soo taageerayno laakiin haddaan haynin anaa diiday ma shaqeynayso Puntland waa doorasho weyn oo dadka ka dhaxeeya qola kaliya waxay doonto ma sameyn karto waxay doonto ma saaran karto annaga reer Puntland haddaan runtaan isu sheegin haddaan been isu sheegno haddaan dawladdeena rabno waxay ama khaldanaato ama saxsanaato haddaan rabno inaan saxno oo aan iska saxrino haddaad 4.5 diidan tahay sida hadda Cabdiweli iyo tiimkiisa u shaqeynayaan 20 sano kale ku sii jirayna 4.5 reer Puntland bari waxa ka socda waa la socotaan mudug waxa ka socda waa la socotaan reer Puntland iskuma aada waa in la isku aadiyaa waa in mataqaana laga wada hadlaa masiirka Puntland dadka oo gooniya masiirka Puntland ma gaari kara wax doonaan ku sameyn karaan arrinta marka macnaheedu maaha inaan 4.5 jecelnahay dadku ay soo fahmaan baa la rabaa 4.5 ka anagu maanta aan taageerino oo aan dadka Soomaaliyeed u sheegayna u yahay war 4.5 waxaad ku soo shaqaysanaysaa 12 sano la soo dhaafay
دولة تركي سنة دولة فدرالك أو عبدولي وكملها أو كسر شقيقي عبدولي موسى وقت محو أمد الصومالي 4.5 بكو ماشي الدولي وقبل قادين oo ugu sameeyay system marka anigu hadaan meesha joogin macnaheedu waxa waay 4.5 waa magaxay weey hadaan joogana waa jeclahay weey hadana abduwaliga mataqaana ka soo tagay abdulshiid baa ina ay shaqmarka hadda jooga ina ay shaqmarka markuu bari ka soo taasoo ku dhig doona 4.5 barrabo waxa soo nooliyay dadka reer Puntland way fahmi karaan waxay garan karaan weey hadana insha Allah ta'ala waxaan ku soo dhaweynayaa kaliya intaas waxaan u sharaxay waxay ahayd war 4.5 annagu ma jeclin laakiin wixii lagu bedeli lahaa ma hayno waqtiga ka dhiman in dalka la dumiyo oo aan maamul loo samaynin oo baarlamaanka la kala diro oo al-shabaab sida hadda adeer sheegay macnaheedu waxa waaye haddii 4.5 la qaadan waayo dowladda meesha ka baxaysa systemka meesha ka baxaya kadib markaas al-shabaab loo imaanaya adeer fakarkiisa waa nin odaya waa nin soo dhisay wax waa nin soo shaqeeyey wuxuu ka hadlaayay midnimo ka hadlay waana ku saxsan inuu midnimo ka hadlo in 4.5 laga gudbo waa ku raacsanay oo ku saxsanna laakiin goorma laga gudbaya ayaa waxa jalaana inuu noogu dar markaas waxa filan lahay masarkan kaga baxayna mise 6 bilood wax banaana cabdiwali iyo ragga taageersan midna ma hayaan marka haddii alla waxaan hawsha ku soo gudbinaya haddii alla soo gudbinaya saacadiyo salaad oo raba haddii alla imo in ay mataqaana iyadana kalimad ka tiraado ku soo dhaw saacadiyo السلام عليكم waxaan anigu u mahadcelinayaa dhammaan dadkan caawa iyadoo qabow jiro oo baraf jiro ka soo qayb galay shirkan quruxda badan aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaan inta fadhidan kor inkastaan jeclaan lahaa dad badan inay iga hormaraan laakiin de magacay waa loo yeeray anigu waxaan ahay reer Puntland dadka qabanqaabada shirkan wax kalena waa ahaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale meediyaha oo dhan oo caawina lawada jooga waxaan u mahadcelinayaa dadka iyagana caawa dad badan baa soo socda inaynu sugnana way ahayn laakiin kale waa iska sii wadanaynaa waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar oo ah caawa waxaa laga hadlayaa 4.5 iyo meeshay ku aadan tahay staynu nahay reer Puntland waxaan gacanta ku hayaa dastuurkii Soomaaliya Puntland oo 2009kii la sameeyey 4.5 waa ku horreeyay Puntland waxaan ognahay 4.5 waxaa la sameeyey 2000kii shirkii cadka waxaan malaynayaa ilaa iyo 2000kii ilaa iyo maanta aynu joogno oo loo socdo 2016 waxaynu kusoo jirnay waxa weeye 4.5 marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay 4.5ka reer Puntland markay soo qaadanayeen waxaa joogay Cabdullaahi Yuusuf madaxda hadda joogta Puntland ka talisay ku talinayeen wayna soo qaateen hadda meesha lagu diiday waa miduu hadda warbeera sheegay wariyaa joogay ma waxaa joogteen oo layna kala tashaday 4.5 ma qaadanayna Cabdiwali oo yiri bayna aragnay laakiin Puntland waxay leedahay isma badan waa qadaayay isku tagay Puntland wuu ka horreeyay dastuurkan maanta gacanta ku hayo dastuurkan waxa ansixiyay oo sameeyay Faroole marka uu Faroole uu sameeyay Puntland waxay ku jirtay ku meel gaar waligeed kama bixin maxkamad ma laha dastuuriga Puntland dad ay diyaal ma jiro dawlad laga codeeyo ma jiro madaxweynaha hadda haysta gaas waa la wareysto waxa la yiri gaasow 4.5 حساو عبيسين وعير الدالكعيو وعير مدد نوغال بري يبران أي عبيسين أو لح بقلة وحنا عبانا وعن وذوقنا هاي إلا يسن أهين لح بقلة يسن عبينة قروا إن ملحتوية لذا أي إنتو وراء كقرتين أو لكذي سيستم عبدولي دولة الدهاء يسكسوا الديبان إنو إنتو مالسو يستاقوا من 4.5 تنزيل 4.5 waxa la yiri maalinka la sameeyay waa xaq ma aha oo hadduu xaq ahaa usan xaq waxa la ahaa usan xaq ahayn marka hore horta xaqa iyo xalka yaa horeeya inta la weydiiyay xaqa horeeya xaqina 16 sano maanta hadda lagu soo jiro xaq la'aan baa Soomaaliya ku socoto oo dhan mid kale waxa rabaa inay halkaan ka cadeeyo Soomaali reer Puntland markay hadlayaan
always waxay dhahaan international community-ga EU IGAD ayaan u sheegaynaa weligiin idinku ma aragteen international community iyo IGAD oo reer Puntland siyaasad xumada 3.5 ay ku jirto iyadoo soo dhexgalaysa ka hadlaysa weligiin ma aragteen waa maya 18 sano Puntland dhisanta Puntland waa qabiilo isku yimaaday 18 hal jifa haysata oo beba sheegaya halka jifa oo haysatana EU international kama yeen kaliya wax noo maqlaan horta su'aal baan u qabahay waxa anaga rabnaa haddaan reer Puntland nahay 3.5 ka marka hore la saxo madaxweyne Cabdiweli Nuur Ameerika maanta inoo jooga intayna 4.5 ka u gudbin aniga waxaan leeyahay 3.5 dhibaatada ugu weyn oo Puntland taala waxba lama weydiin 600 kol anigu reer baan ka soo jeedaayo ismadaydu kuma jirno haddii idinka ismadiina way been idin sheegay damoo laakiin anigu ismada aan lahaa kuwa loo yeerayna maaha aqoon-yahanada iyada looma yeerin sidee aan marka u raacaa 4.5 baa badan 3.5 ka Puntland anigu waxaan ahay reer Puntland waxaan ku dhashay garow oo ku koray oo intaan kusoo leekaaday ama rumaysa ama harumaysanina xataa 3.5 xataa kuma jiro markaan wax ka waayay oo aan aragnay inaan reerkii dhammaa oo u soo dhintay oo dhibaato kasta u soo maray ayaan waxaan tagnay cabta markaasaan 0.5 ka Muqdisho wax ka raadsanay wiilka yaga boosaas degan oo reerkaan ku soo jeedo iyo kan gaarkacay degan iyo kan garow degan xildhibaanada waxay ka raadsadaan Soomaaliyeed marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland inta gadaal iskugu noqotaan Cabdiweli Nuur Ameerika ku jooga shalay intuu ka tagay maalinkuu tagayay oo Puntland tagayay Cabdiweli wuxuu ku hadli jiray waa ogeydeen wuxuu ka hadli jiray cadaalad wuxuu jiray professor baan ahay horta cilada haysato Puntland baa Cabdullaahi Yuusuf cadda ka liitay caddana farola ka sii liitay farolana gaas baa ka liitay oo wallaahi Puntland cadaaladnimada ay ku jirto iyo 3.5 ka 4.5 ka ka dooranay 4.5 waxaan ogahay inaan u soo laabtaan 4.5 hal qabiil oo ka maqan oo Soomaaliyeed ma jiro 4.5 everyone oo Soomaaliya 4.5 ka mid yihiin marka Cabdiweli yaa inta la socota ilaa normaal doorane haday 4.5 ka naga baabiyaan haday loo wadaan bilaaban ku dhaariyay ma 18 years 3.5 Puntland waligan taagnaanayna anaga waxaan raacsanahay ummadda Soomaalida oo dhan 3.5 kaas 4.5 Allah laga saaro dawlad cadaaladana Allah loo gudbiyo xasan sheekh madaxweynuhu ka yahay xataa isaga bay ahayd inuu Puntland soo faragashado dad baa waxay leeyihiin qaraxda ka jira iyo balaaya ka jirta Muqdisho waa loo wada leeyahay qabiil koonfur aan degin oo aan Muqdisho wax ku lahayn ma jiro waa markii runta loo hadlo laakiin Puntland dadka u dhashay hal xabba kuma haysa hal reer baa hayso jifaa oo 20% Puntland ka 80% waa ka qatanaa Puntland waana ka wada qatantii inta aan ku hadlaynana kama wada hadli karno marka waxaan soo dhaweynayaa anigu 4.5 insha Allah 3.5 ka Allah laga saaro assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh سعدي عاد وما تصنتهاي وحوجال بنتلانا سفيا عنا وقبت بنتلانا واحد كالسعودة وجعلنا بنتلانا بواقع هذا وجعلنا إن متقانا وحيابا خلط الله الصحة إن متقانا لو جدبو إن متقانا لو جدبو كنت لو جدبو ومعنى والبدأت جروب الجوني ده هو جعلنا الجارية كيجي وعلى السوهايستا Cabdiweli keegi waa la isku haystaa kaa saari mayso go-aan dambe inta ba u gaari maysid haddana ba waxaan ku nasanaynaa gaaciye maxamed jaamac faarax gaaciye oo gabay qiimo badan caawa halka loo soo jeedin doona iyo sadoo gaaciye gaaciye waa taqaanaa waa odayaashii reer Puntland waa odayaashii gobolka Mudug ka soo jeeday waa ragga caanka ka ahaa arrimaha garyada iyo arrimaha dhaantaha ee gobolka Mudug gaaciye sadoo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدريان يمروا يوالي سلامي
وأول فور بنت فكرة واحد كل هيستي وسيري يشوف كل هيستي عطى عدين وصل للتدريب على التهجان أيها الله كل الجوار هل يشوف كل الجوار الدين دول اللي إذا دول كان تكلم عنه دول مميز وايا ليش يسوي واللي قال لي ولا عشان بسم الله الرحمن الرحيم واستكف فضل الله كيفاس بدرجات يدوي وعنكم سلام يا سلامتك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبل واحد تقول يعني إذا دخلنا كعودي دخلنا كعودي بركة هذا ودي فصل غير هذا هو فصل طبعا إن الفريق والمورا فلا بعندي فرق مكاني ويربان فارس كواي حتى فلكين مغضبا فلا بحياي حتى فلكين مغضبا فلا بحياي فلك عودي حاجة تنوى فلكم ياهي فراعرتني موغتي وفوشت بويدي يورك ويشوف بيدي وكسيفك وانت فايفك فايفك كوري من فقراهي الكاسر كوري يا رب وعيتنا وانت فايفك فوزبانوري بين الفقراء فلك عودي حاكمة وفلكم ياهي فاعرتني موغتي وفوشت بويدي يوروك ويشوف بيدي وكسيفك انت فوشا موغتا دالتكو في عناقو انت فوق شيء مغطى دارتكم في عناقو عرض المانطة ماشي فضيها فرنك وكينا عرض المانطة ماشي فضيها فرنك وكينا فقرها كويني كان في منك موقوبا بوانت فايفك فايسبارو ريدن الفقرها وضدك هتميلوا ذكوري بحاجة ذا اللي علمي وضدك هيزرعوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حلقة هي شبكة ذا اللي على يقول هاي سبب 25 كان كل ريدي 25 كان كل ريدي هذا إن شاء الله تعالى وحن كسر دويننا بنا كمان بالله وحن كسر دويننا يا عبد الرحمن هذا وحن كسر دويننا بقول حسين أحمد علي وحن كسر دويننا طالع إنه دورك وصلنا قرية بنان كوبا حي هذا إن شاء الله تعالى وحن كسر دويننا سلطان عبد الشكور وحلبان هراها سلطان كسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المركز waxaan mahad u celinayaa dhalinyarada soo abaabulayna sida wanaagsan soo abaabulay oo maanta marka warayso waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inaan arko dhalinyaro Soomaali mutacallimiin oo ka hadlayaan arrimaha Soomaaliya waa wax lagu farxo waan soo dhaweynaa arrinta maanta taala waxa 4.5 markii hore ما يسمعين حق وحي يتحلق وحنا كم إذا هؤلاء شيء وجبتك سوسو بيان كم إذا 4.5
حق بمهن لكن حال سوماليات حكومة بنتلاند إن مانتا ضد 4.5 وخلت وحكى لنا معها أنديدني محق بدلنا مركو هوريس من نوسوكين سبيو من نوسوكين كابا قال من نوسوكين شرعي وناكسي بنتلاند شرعي مانتا كمجر دولتها هدا حكومتها هدا بنتلاند كتلسة 3.5 أي كتلسة إنما وكم قرنها أخذ معه dadka dhisaan ku jira waalidiintii baa lacag badan geliyeen iyo xoog maantana waa ka maqanahay waxaan u fadhiyey markii la dhisay 4.5 nalooma yeerin nalooma sheegin mana ogi meel naloogu yeero nolnahay 4.5 baa maanta diidana waa joojinaynaa oo nala tashta qof nala tashta oo noo yimid ma jiro marka waxaan weydiinayaa shacabka soomaaliyeed puntland ma dad yar baa iskale mise inagoo dhan ma waysan ahayn inaan arrimaha puntland aan wada wadaagno kulligeen ma waysan ahayn dhaqaalaha puntland inaan kulligeen wada wadaagno anigu waxaan dhihi lahaa xaqdarra ka socoto sharci xumaa ka socdo ilaahay waxaan ugu baryayaa inaan puntland iyo shacabkeedaba xaqa tuso marka ugu horeyso waana ka xumahay arrimahan maanta lala wareegayo wax xaqa ma jirna waxaan kaloo ku darsan lahaa kaale cabdullaahi nadarka cabdullaahi baa arrimaha ku darsanaya oo idinla hadlay asaga isagoo ka mida dhalinyarada puntland usoo dagaalantay fikradda soo dhiiban rabaa السلام عليكم مرتشرف طبعا شاسلتني ومطامئي مروي بله horta Puntland waa u dhalan waan ku qanacsannahay in Puntland u dhalan ahaano laakiin kuma taageerayno wax cadaalad kuma ma taageeri karno Soomaali baa kala maqan in aan hadda bilowno annagii Soomaali in isku raadino lagu dhisay Puntland dadka annaka ugu dambeynayno baxayna waa wax ayaan ka aad loogu siiso وحلو تلقى الكرو مامك عدولي ما أها ذاتكو صومالي وان هاي ولينا كرسل بسنتري لكن واحد قد هي ترى وعن ملوك التكريم أنا كسبلوك أي صومالي وان منكم كالتكريم كيف ربنا مبحر لما كتاب صومالي مغربي لكن أمة صوماليات أو أمة أو عاملة أو أقول أو سراكيل أو سياسيين هل من يراهو أنا قاعد يجري إباحة ووحنا تبع وحنا تبع كرنا لما كلا سبورس سومالي ولي بكتير ونكتير تونا ووحي أقول لنا الكيل بنكر دعين الصلاة وأقول لنا إلهي بنور أمي ما حسب بدل كرنا معه لكن سومالي ما تقول لك ترى أولونا مسيوه 4.5 مرة أقول أسف 4.5 كعكسار ماشي والبطلان تدفع إليهم 3.5 أنا ما أعرف 3.0 ما أعرف والله ما أعرف و 3.0 مرة ماشي شلي أنا تاجرنا ولي واحد سكبت دلي وأنا قال عروس هنا ما أعرف اسكولات متجرو شرعي ودكن متجرو دستور متجرو محكمة متجرو وهذا حاجة الله صعبة سديت مصر وسوت تاجرنا هاي شرعي يعلق جديد حكومة الفرع أيديته إن دتك الله توقعه وعضل ولا خاطر يعني كسرت هذا ولا شيء كنت عارفه وأودي سسمع الله وقصد كلامك مانت وحلو قصد كلام معها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad u mahadsan yahay ninka dhalinyarada hadallada qiimaha iyo qaayaha ka soo jeediyay haddana hadduu alla idmo waxaan ku nasanaynaa hadduu alla idmo runtii dad badan baa waxay ka dhawaajiyeen in aan la hadli karin in dadka reer Puntland aan hadal loo ogolayn inaysan fikirkooda sheegi karin waxyaabo badan waxaa jira kaliya maaha Puntland kaliya beelo badan oo Soomaaliya ka jirta arrimahaasna arrimaha saxaafadda weeye hadda marka hadduu alla idmo waxaan rabnaa si aan saxaafadda anaga reer Puntland wax uga baranno
waxaan rabnaa bal cali xaraare oo aad taqaanaan oo ah wariye caana oo ka soo jeeda wariyaashii reer muqdisho BBC Voice of America oo runtii aad taqaanaan shaqooyinka ummadda Soomaaliyeed soo qabtay ayaa rabaa haddii alla idmo bal inuu annaga reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn inuu noo sharaxo war waxa saxaafaddu ay tahay iyo duruufaha saxaafadda maanta haysta inuu wax naga yiraahdo ku soo dhawow cali xaraare ila siiyana gacan siyaasadda Soomaaliya waxaan uga hadlay waa siyaasad dabaqsan oo isku jirta oo murugsan oo dhinacna loo raaci karay waxaa la yidhi nin reer miyi oo u ahay oo Soomaaliya 10 nin oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u ololeynay malaha oo laga doorashooyin ah 10 nin laba baabuur baa la gadoomay dabeetana isagoo meesha maraya ayuu la kulmay dadkii oo taahtaahaya qaarna dhigtay 10 qofba xabaal buu qoday dabeetana u aasay dowladda oo maqashay oo tii waxa lagu yiri dadkii halkan marayay ee baabuurta la gadoontay aawo wuxuu waa naasay dhammaantoodba waa la weydiiyey waxa la yidhi dadkii miyaadan eeginba cid dhimatay cid nool inay isku jireen marka wuxuu yidhi wallahi markan xabaasha ku ridayay xabaal dheer baan qoday oo ciidda ku ridayay qaar baa qayliyo ahaa urwa nool ah oo kuwa maxamed soo saaray weydaada waa siyaasi weliya rumaysan karaya waxaan kaloo siyaasadda Soomaaliya ku tilmaamay anuu maamul u hadli maayo iyo gobol iyo mid laakiin Soomaalidu inuu markaa isku daro waa laba qolo waa laba nin oo walaalo ah waxaan tusaale u soo qaataa laba wiil oo yaryar oo dugsi hoose dhigta oo ka habsaamay dugsigii ayaa macalinka weydiiyey kii hore wuxuu yidhi maxaad ku soo habsaantay maxaad ku daahday yarkii uu ooyay wuxuu macallin shilin hooyaday soo siisay rabay breaktanka inaan cuno ayaa iga lumay dabeetana macalinka uu garoosay wuxuu yidhi gal gudaha kii kale ku yidhi adigu maxaad ku daahday wuxuu yidhi macallin shilinka walaalkii ka lumay ayaan ku taagnaa si aan u helin weligiiba cuno dhow qaatan dabeetana sidii igu wareegayay ayaanu isla habsaanay waxaad maqlaysaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare haysta laba gobol bay haysta dad bay haysta laba gobol ama laba kooxood midna shilinkaasuu ku taagan yahay midna waa ku wareegaya Soomaaliya oo dhan sadbursiga oo maamulada Soomaaliya oo dhan badankooda ka jira oo qolana ay iska kiilanayso qolana ay gaato u dhimanayso iyana waxaan ku tilmaamaa sheeko ah waa Soomaali weyn oo dhan waxaa wiil iyo gabadh walaala ayaa cuntada meel la isugu ridi jiray hal sax waa reer miyi dabeetana gabadha booftay yarku maalin walba uu qayla wuxuu dhahdaa hooyooy way iboobaysaa hooyooy way iboobaysaa madax aabihii baa maqlay maalinta dambe ka xanuunsaday wuxuu yidhi xaasiintu la hadlay ma waxaad yeeshaa yarkii waa iga baktiyee midba gooni ugu rid dabeetana gooni baa loogu diray saxankii baa gabadhii halkaa la fadhiisatay wiilkii naga dabeetana saxankeeni bay labada gacmood ku cuntay ilaa waxay barateen baymaysa yarkii baa markaa qayliyey qayladii markaa way ka duwantay tii hore wuxuu yidhi aabow way isboodaysaa buui marka dad badan baa isboodaya oo labada gacmood baa wax ku cunaya waayo intaan kaga baxa dhinaca siyaasadda iyo sidana uu qiimeeyo waxaa dalka Soomaaliya xilligan hogaamiya ay warbaahinta annaga noogu yimaadaan marka ay doorashooyinka gelayaan in laga duubo waraysi aad u fara badan oo ay ammaantooda iyo waxqabadkooda ay ku sheeganayaan markay kursiga fuulaan qofkii yidhaahda madaxweynuhu waxbuu naga khalday waxay jecel inay xidhaan waxaan aad uga xumahay dadka sida warkigii soo gaadhsiinaya ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee weliba gudaha Soomaaliya jooga in maalin walba lagu xidhxidho Somaliland, Puntland, Jubaland, koonfur galbeed Soomaaliya, Muqdisho iyo meel walba telefoonada lagu hanjibaa waa la xidhaa hal tusaale oo gaaban baan siinaya nin magaciisa la yidhaahdo Jaamac Dabraani
ayaa lagu xidhay 2 jeer Garowe Puntland waxaa loo xidhay wasiir baa yidhi warayso wasiirka faafinta dabeetana uu waraysta hawada u geliyay wasiirkii baa dadkii canaanteena waxay idhahdeen su-aalaha adag buu ku weydiiyey inanka ilmuku ma maqli jirteen haddaan kooyaa hadduu xasuustayba dib buu ugu noqo yarkii u xidhay adduunyadii baa qayrisay waa la soo daayay ninkii xidhnaa muddada loo lahaa maxaad u waraystay wasiirka ayaa cabdiweli maxamed cali gaas u yidhi kaalaya waraysaada waraysiguu ka qaaday waraysigii u baxay waraysigaa kadib waxaan eegaya anugu toba goorma haddana la xidhi doonaa laakiin ilaahay doorkan uu badbaadiyay qof kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu war gudbiyo Soomaaliya gudaheeda awood uma leh inuu warkaa gudbiyo waa la xidhayaa ama la hanjabayaa nin ka tegay oo hayo Soomaaliya oo magaciisa la yiraahdo Cabdisalaam oo xog hayay fara badan oo shidaalada Soomaaliya shirkadu sida u xadaan hayay ayaa tegay Soomaaliya dabeetana wuxuu soo marmaray gobollo fara badan xogtii markuu soo ursaday wuxuu ka bilaabay Muqdisho Garowe Soomaaliya meel walba uu tegay cid waraysto waayo qof kasta markuu tago ila xogta sanaya ayuu yiraahdaa adeer haydin markaan ka qaado waraysi ama waa la yidhi ama waa la xidhay dabeetana 2 bilood kadib waanigii markaasaan waraysigii ka qaaday waraysi aad u faa'iido badan oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iiday sida loo khiyaameeyo ayuu ahaa laakiin dadka inay xukuumaad doonayaan in la sheego sida loo khiyaameeyo waayo waxay u shaqeeyaan kuwa ay khiyaameeyaan anuu mar walba waxaan la jiraa shacabkayga ma jiro gobol aan taageersanahay cid aan u dhashay ee qabiil marka laga hadlayo waa magac carabtu magaca saddexaad bay qabiilkooda ka dhigtaan diinta islaamku waxay qabtaa in qabiilku uu noqdo mid la isku garto qofkaasi oo sidii taarikadii ama bilad number oo kale u ah laakiin inaan cid wax ku yeeleeyo ama cid ugu wax yeeleesho marnaba raalli ka dhig waxaan la jiraa ummaddeeda Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay mid tahay furan Muqdisho Baydhabo Hargeysa Puntland cidda meel kale ay u tirinaysaa iyadaa ka jawaabi doonta ama iyadaa studio aan ku leenahay magaalada Minneapolis waxaan aad ugu soo dhaweynayaa cid kasta oo dulman cid kasta oo haysa xuquuq darro ka hadlaysa xaqeeda ka hadlaysa si madax bannaan iyagoon cidna maagin iyagoon cidna ahayn waxaan kaloo soo dhaweynayaa cidda kale ee qofka ka soo horjeeda ee leh qofkaasi wuxuu baal maray xaqiiqdii dhabta ahayd waxaan difaacayaa gobol hobad gobol helel oo waxaan sheegayaa runta ama xaqiiqda jirta isagana waa soo dhaweynaya waxaan u shaqayn doonaa inta nolosheeda ka hadhay ummadda Soomaaliya iima kala sokayso Muqdisho aan lagu diri karin gaalkacayaan lagu diri karin lawyacadaan lagu diri karin waxaan lagu diri karin Baydhabo waxaan kusoo gabagabeynayaa idinku aad u mahadsan dhegaysiga inta aad ii dulqaadateen raalli aga ahaateen in aan usoo jeediyo dadka mas-uuliyiinta aynu ku tilmaano ee Soomaaliya maanta hogaaminaya in ay tacadiyada iyo xariga ay ka daayaan dadka wararka usoo gudbinaya shacabkooda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo kale inaanan anigu cidna u joojin doonin oo aanan cidna ku eegi doonin in naxariisla oo ah Muqdisho iyo Baydhabo iyo Garowe iyo Hargeysa kana ku xiga iyo kana ku sokeeya ilaa inta dadkaygu ay ooman yihiin oo xaqiiqda ay ka fog yihiin wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddana waxaan siin doonaa hadduu aan layno walaalkeen Heegay oo maanta asagana reer uu hodlaa oo nala jooga falyatafadal Heegay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان dadka halkan isugu yimi matasharafta ragga hawsha soo abaabulay iyo matasharafta iyo dadweynaha dhamaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adigu horta Puntland ma ihi but I was once upon a time waxaan ahay Khatumi state of Somalia baan kasoo jeedaa Puntland waan misahayn walaalahayo Puntland way jiraan laakiin isku maamul ma nihin
waxaa si caawa halkan aada nooga markhaati furay sacdiga garow gabadhii halkan ka hadlaysay aad nooga salaamaya waxyaalihii aanu kaga gurnay puntland walaalahayo infact way caddaysay wax kale oo ka fara badan oo dee qarsoona way jiraan oo aan la doonahaynba in halkan laga sheego laakiin cadaalad darradu rag cadaalad waaye sidii cawsha kayaa bini-aadamku waxay ku wada joogaan waa afgarasho iyo cadaalad haddii la waayo nin waliba wuu danaysanaya ummadda waxaa dantaa muhiima labada walaalaha ay hadday isku dan noqon waayaan waxa weeye dantu way kala karaysaa taana waxaa keenaya cadaalad darrada puntland marka laga hadlayo deegaano fara badan oo maamul puntland la yidhahda uusan ka jirin baa carabka lagu saa anigu ma garanayo ujeedada laga leeyahay maamulkii puntland meesha kama jiro boolis kama joogo ciidan kama joogo haddana magacii waa la sheeganaya macnaha waa wax lala yaabo arrintan 4.5ka horta soomaaliya riwaayad baa ka socota riwaayadana qofba waxba ku jira waxaad arkaysaa in lagu leeyahay hebel oo ku jiraya kuub sacdiye cali oo ku jiraysa baylood laakiin dee sacdiye cali inaan galooda han way noognahay laakiin way ku jiraysaa cabdiweli iyo xasan sheekh waxba isma diidaan anu sharaabsanahay waxba isma diidaan laakiin cabdiweli wuxuu ku jirayaa 4.5 ma ogli taas waa game political hadda badinto waxaad arkaysaa anada tuwakis iyagoo wada joogo oo wada qoslayo oo wada socda baad arkaysaa soomaaliya oo dhan baa horta gameka noocaasa baa ka socda marka taa halkaasaan kaga baxayaa arrintan puntland waxaan jecelahay in la isku ixtiraamo oo rag badan oo hadda halkan ka hadliyeyba waxay magacaabeen gobollo fara badan gobollo aanay puntland joogin oo aanay ka tagin bay magacaabeen marka waxaan jeclahaa anagu puntland waa ixtiraamnaa waana walaalahayo laakiin deegaankooda ama at least inta ay ka taliyaan administrationkoodu ka jiro inay ku ekaadaan baa fiican calankii puntland ee ka taagnaa laascaanood rag baa ka qaaday puntland kama hadan may soo ceshay xeerikaaba uu ka taagnaa kamay hadan wax aada loo yaabo madaxweynaha somaliland baa wuxuu yimi laasquray wuu ka noqday xeebtuu soo maray dadweynaha wuu soo dhex mari kari waay isagoo ka baqaya dadka deegaanka degan oo puntland tagaysa xeebtuu kusoo dhuntay wuu soo maray faris magaalihii magaalada lagu dejiyey wuxuu yidhi iskuol iyo waxbaa dhisaya oo uu dhuntay puntland maxaa ka dhacay waxaa la yidhi meeshan laasquray waa in puntland wafd u dirto waa in la tagaa waa in madaxi tagto cabdiweli wudi inuu tago hadda dadka halkaa jooga hadduu cabdiweli tago waxay kusoo dhaweynayaan ubax ubax bay kusoo dhaweynayaan laakiin ma tegi karo marka waa inaad gameka siyaasadda fahamtaan laakiin cabdiweli markuu hadlayo qardhow laasqoray waa puntland markuu hadlayo laakiin ma tegi karayo ma tegi karayo buuhoodle hadda waxaa jooga maamulka somaliland iyo maamulka khaatuma isku haysta miyaad aragteen wax puntland oo ka hadlaya wasiirka puntland oo ka hadlaya miyaad aragtay madaxweyne ka hadlaya miyaad aragtay somaliland iyo khaatuma isku haysta laakiin marka mediaha laga hadlayo madaxweynuhu gobolka buuhoodle waa puntland baa la leeyahy marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa haddii aan la raadin kara haynin puntland oo weli cadaalad darradii intii naga hadhayba ay sii kala qaylinayso oo cadaalad darro kasii kala tirsanayso inteedii hore waaba iska sii fogaanaynaa dad badan baa markaa aan sii fogaanaya
وانا أقول كل بربر كل بينيسا حتى لا توقعا الدول وحياه بلن قاعدين يحكي markii uu campaign ku jiray in Puntland rasuul la sameeyo dadka la sukeenayo shirar wixii haddana iska wada baabay waxa uu iska campaign kaadi marka anigu waxaan markaa ku soo gabagabeynayaa Puntland anigu sida ay hadda ii muuqato ma aha Puntland tii aynu naqaani ma aha waa Puntland siyaasadaysan oo Puntland hoos u sii socota برجع عدلاء مرجع قلنا لسميني إلهي هم حريستي لو أنا بواقع تينا بعقال بالا ورثي بي ستار ورثي ويخطوا وانت هاي بروح على كورنا وحلا لسه يا مامو أكتينا هو يبغى مامو نقول يو الكور مرجع عندي ملخنا لما ضرب مرة عقال وحدي تنا عدلاء يسمى صوره يقولي حدي إن أنا استفقرنا إنه أي قصته وهو شقين كنا وأنا وحلا كنا إذا أنا استفقرنا سو مركا عبد الله يوسف كبر سومالي مركا بطلان وحدا وحي نقطي وحلا أفقرنا كنا لا حدا ده سؤال ممكن يقولوا الله أفقرنا كرو لفهم كرو بين مقدين هذا سواي لوكي كتلينسي يعلم كيلو صارنا لوديكي مركا هو سؤال ما بدنا نقول تمشي كتاب تعلينا يقال هذا أنا سؤال ما بقتنا قتاي مركا هو إنه خير بين الجيريا تدارك أنت ككردية من لماذا أنا وقاعد من لماذا الصومالية وحنكريتيا من لماذا الصومالية حطيت ولما نشوف 4.5 من لماذا الصومالية تبابين ما ينو وهي أيقوك عايشة من لماذا الصومالية الأولى أنا وحنا نروح عن تاني لماذا الصومالية بيبقى سكتش بيسي وأنا نروح عن تاني مركا إذا ما هذا كنا كنا لا يعرف السلام هذا يمكن كنا كنا لا قارتين من لماذا الصومالية وهي ما رجعتي لو تاي كريه ولا لو تاو لو يقصد دوينه أيانو وين سناك aad u mahadsan yahay maxamuud haddana insha allahu tacaala waxaan mikrofoonka siinaynaa x xildhibaan canab jaamac shire oo ku magac dheer canab indhacade soo dhawow
سوري سنة براد وترشلا أنت أي سنة شن براد يا رجل نقط حنا ملاين يا بتلان متيو كلا هيستا ما دام ضد كديجان كلا وبتلان لا دستي وبتلانيجا أي سب أيضا لا تشن ضد جارة أي سكبهن 4.5 مهبنا وحنا ملاين يا هالدواي أركم أي سنة وحي سومالي بعيو كله تيو كله إنه كبسنا يسوع بقول له وحاول مركا تاسو حاول يهرط لا تشيل عنك ما دام أنا قبل بكسر شيء فشيء مذ ينقال يبري بقول الدكتور ساسو تان السنة وعليه أقول يهرين وعليه وحجرنا وعليه وحتحجرنا ونلكسي إن 4.5 أندينا أنا لقيت الشدنا بتشتو waxaan kala ogahay boqolaal la mida oo aniga beeshayda la mida inay buuxdo oo inay badan tahay oo dad fara badan tahay hadda waxa la duwaagi la tag bartay kadib waa ku ceeb wax badan Puntland waxay u baratay in maaragtay waxyaalo intay iyagu ay iska keensadaan inay dadka Puntlandiga la ama dhalasho ahaan ama deegaanka la inay dhahaan war waxaan shidadooda intii maaragtay fidma noo keenahay nabadan ka dooranay ha qaateen oo kala bay u barteen laakiin taas xilligii waa dheeraaday sabirkiina waa yaraaday ma suuro galayso